leeyahay dadkayga muxuu ahaa ee guuleysta difaaca badana u diyaar garooba soomaan garad muuse iyo kooxdiisana iska caydhiya ma garad. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Oodolo looga dhawaaqay dagaal culus oo ka dhanaa ciidanka Itoobiya iyo dulmiga maamulka Muuse Biixi uu ka wada gobolka Oodolo, wasiirkii hore ee maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo taageeray jabhadda xoreynta gobolka Oodolo ee wada dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo damaca maamulka Muuse Biixi kuna dhawaaqay dagaal dadka reer Oodolo isaga celinayaan damaca Itoobiya iyo dulmiga maamulka Muuse Biixi. Dadka reer Oodolo oo wada abaabul ciidan iyo dadkii ugu badnaa oo ku biiraya jabhadda difaaca gobolka Oodolo, hubkii ugu badnaa oo gaaray qaybo ka mid ah gobolka Oodolo iyo diyaar garow ciidan oo ay wada jabhadda xoreynta gobolka Oodolo, dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti oo si toosa u taageeraya abaabulka dagaal looga soo horjeeda damaca Itoobiya iyo dulmiga maamulka Muuse Biixi, iyadoo Itoobiya ay wada abaabuladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ay ku doonayso in bilaha soo aadan ay ku gaarta qaybo ka mid ah gobolka Oodolo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa gobolka Oodolo ee dowladda federaalka ku matalayay oo qaadaya tallaabooyin culus iyo ciidamo loo diyaarinaya gaarida gobolka Oodolo, xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka qorshaha gobolka Oodolo iyo abaabulada ciidan ee jabhadda xoreynta gobolka Oodolo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heli baraha bulshada nagu soo biir daawada. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay jaralka si aad waruliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiga ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helay gobolka Oodolo ayaa ku soo waramaya in jabhadda xoreynta gobolka Oodolo ay qaaday tallaabooyin culus ah iyo qorshe looga hortagayo damaca Itoobiya ay ku doonayso in bilaha soo aadan ay ciidamo ka mid Itoobiya ku gaaraan gudaha gobolka Oodolo, iyadoo jabhadda xoreynta gobolka Oodolo ay qaaday tallaabooyin culus ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan ay ka wado buuraha deegaano ka mid ah gobolka Oodolo, halkaasi oo xilligan ay ka sameynayso abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in gobolka Oodolo ay ka soconayaan abaabulladii ugu dambeeyey ee looga hortagayo damaca Itoobiya ee ku aadan gaarida gobolka Oodolo iyo sidoo kale dulmiga maamulka Muuse Biixi uu ka wada gobolka Oodolo, si gaar ah xilligan markaasi loogu beegsanayo shakhsiyaadkii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Oodolo, si gaar ah xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Oodolo oo xilligan weli ku jira mid ka mid ah xabsiyada maamulka Muuse Biixi. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Oodolo ayaa taageeray dhaqdhaqaaqyada jabhadda xoreynta gobolka Oodolo iyo abaabulada ciidan ee xilligan halkan ka soconaya, iyadoo wasiirkii hore ee maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuuro markaasi si weyn u taageeray abaabulada iyo tallaabooyinka jabhadda xoreynta gobolka Oodolo ay qaadayso iyo tallaabooyinka dadka reer Oodolo ay ugu diyaar garoobayaan iska celinta maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayay inay halkaasi gaaraan. Wasiirka hore ee maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo ka hadlayay ayaa yiri, dadkayga reer Oodolo waxaan leeyahay Muuse iyo kooxdiisa iska celiya dulmiga ay ka wadaan halkaasi la dagaalo oo iska dhiciya, ayuu yiri. Isagoo sidoo kale yiri, waxaan aad ugu faraxsanahay diyaar garowga iyo tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan dadka reer Oodolo isaga celinayaana damaca Itoobiya ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee la qorsheynaya halkaasi ka hortaga iyo tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan dadka reer Oodolo. Sidoo kale waxa uu si weyn u bogaadiyey markaasi tallaabooyinka ay dadka reer Oodolo xilligan u qaadayaan difaaca gobolka Oodolo iyo guud ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshaha xilligan soconaya ee dhaqdhaqaaqyada xilligan ay ka wadaan deegaano kala duwan. Jabhadda xoreynta gobolka Oodolo dhowaan ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin dagaal kadib markii ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah jabhaddaasi iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan kaasi oo dhowaan gaaray qaybo ka mid ah gobolka Oodolo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in jabhadda xoreynta ee gobolka Oodolo markaasi ay dhalinyaradii ugu badnaa ee gobolka Oodolo ku biiriyaan, kuwaasi oo xilligan loo diyaarinaya ka hortaga damaca guracan Itoobiya ku doonaysa badda gobolka Oodolo iyo tallaabooyin kala duwan oo looga hortagaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Itoobiya maalmihii la soo dhaafay markaasi sahan xagga cirka ah ee ka sameysay qaybo ka mid ah gobolka Oodolo, si gaar ah iyadoo markaasi u beegsanaysa goobo gaar ah oo markaasi ay halkaasi ka sahaminaysay. Goobahan ayaa si gaara lagu sheegay in markaasi ay gaareen diyaarada aan duuliyo lahayn oo si gaara markaasi saraakiil Itoobiya ay xilligan sahminayaan qaybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Oodolo.
تلابوين كاسي ايا سود دي جينيا اينا جبهاد دا حرينتيا قبل كا اودالا يسيدو كالي لنغاغي دا ايدان حلقان كاود ديگا نكلا دوان جبهاد دا حرينتيا قبل كا اودالا يسيدو كالي حلقان ودا ابا بلدي يقودن بيي يادا او تاقيرو حوغن كي ليسا دولادا فرالكا سوماليا يسيدو كالي دولادا جبوتي او سيوين ننكي دا وغسو هور جيدا تلابوين كا ايتوبيا يكودون ايسا غاري دا قبل كا اودالا يكورتaga دما عوالان ايتوبيا يتلابوين كا يكودون ايسو غاري دا بدا قبل كا اودال غارهان بدا لغو هيا مصبيحي تاني مركي وحشيس لغالي بلوغي سندكا ريز الوزراء ايتوبيا بي احمد waxuu ku dhagaadeeyay gaariga gaarida gobolka Oodal gaar ahaan badda lagu haya halkaas uu arko muhiimadda ugu weyn ee Itoobiya helida baddaasi sidoo kale ay doonaysaa halkaas ay ka sameysato saldhigyo military iyo sidoo kale bad boqolkiiba boqol ay iyadu kontrolayso taasi ayaa loo arkaa halista ugu weyn ee xiligan baddaas iyo guud ahaan markaasii geeska Afrika sidoo kale dowlada Soomaaliya iyo Djibouti ayaa gabi ahaanba u arka halis weyn oo ku aadan isu socodka ganacsiyada dhadhaqaaqa badda cas iyo talaabooyin ay si gaar ah xilligana dawladda reer galbeed ay sidoo kale Israa'iil gadaal uga soo riixayaan wasiirka hore ee maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuuro oo markaasii mid ka mid ah warbaahinta dalka markaasii wareysi siinayay ayaa si gaar ah markaasii ugu bogaadiyay dadka reer Oodal gaar ahaan jabhada xoreynta gobolka Oodal inay iska difaacaan markaasii maamulka Muuse Biixi dulmiga uu ka wado gobolka Oodal iyo sidoo kale guud ahaan markaasii talaabooyinka iyo damaca Itoobiya uu qaadayso badda gobolka Oodal oo ay ku doonayso dhaqaaqyada iyo talaabooyinka ciidan oo xilligan wado wasiirka oo ka hadlay ayaa yiri dadkayga reer Oodal waxaan leeyahay Muuse iyo kooxdiisa iska dhiciya oo dagaal isaga celiya sidoo kale waxa uu yiri waxaa si weyn u taageeraya markaasii dadka reer Oodal in ay ka hortagaan markaasii talaabooyinka dagaal iyo qorshaha xilligan ee damaca Itoobiya oo ay ku doonayso gaarida biyaha gobolka Oodal gaar ahaan magaalada lagu haya dadkii ugu badnaa reer Oodal iyo xilligan wada abaabula ciidan oo si gaar ah xilligan dadkii ugu badnaa ay ku biiriyana jabhada difaaca gobolka Oodal taasi oo lagu sheegay talaabooyinka iyo ujeedooyinka ugu weyn xilligan ay tahay ka hortaga damaca Itoobiya iyo sidoo kale gaarida ciidamada Itoobiya ee gudaha badda cas warkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka Itoobiya oo qorsheynaya dhanka iyo gobolka Oodal inay gaaraan gaar ahaan magaalada lagu haye kuwaasi oo bilooyin ka hor u gaaray in aysan gambi ahaanba u suurto gelin iyaga oo markaasii cabsi amni dareemaya digniine kala duwan ayay heleen taasi oo ku aadan kadib markii jabhada xoreynta gobolka Oodal ay soo bandhigtay ciidamo fara badan iyo sidoo kale markaasii dhalinyaro kala duwan oo si weyn ugu biiriyay jabhadan iyo sidoo kale markaasii hub cusub oo lagu arkay gaar ahaan hubka fudud ee dagaalka sida qoryaha loo yaqaan markaasii AK-47 iyo hub cusub oo markaasii ay soo bandhigeen kadib markii dhawaan ay hanjabaad culus u direen maamulka Muuse Biixi iyagoo ugu hanjabayay inay qaadiyaan talaabooyin kala duwan haddii muddo kooban aan lagu soo dayn xildhibaan Maxamed Abiiba iyo talaabooyinka maamulka Muuse Biixi uu ka wado xilligan gobolka Oodal warkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Oodal ee xilligan si weyn u taageerayaana gobolka Oodal gaar ahaan abaabulada xilligan ka soconaya iyo dhaqaaqyada jabhada gobolka Oodal ee xoreynta difaaca gobolka Oodal mas'uuliyiintii ugu badnaa ayaa horey u taageeray waxaana qayb ka ahaa markaasii senator Yusuf iyo sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee ka soo jeeda halkaasii sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha dhanka iyo gobolka Oodal ka soo jeeda ayaa dhankooda wada abaabulo xoogan iyo talaabooyin dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso oo ku aadan in loo diyaarinayo qorshihii gabi ahaanba looga hortagi lahaa gobolka Oodal talaabooyinka ciidan oo Itoobiya qorsheynayso inay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Oodal iyo ka hortaga isku day walba oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaarto badda cas ama qaybo ka mid ah badda gobolka Oodal gaar ahaan badda magaalada lagu haye halkaasii oo istaraatiijiyad ahaan ay u aragto mid muhiimad gaar ah u leh sidoo kale dowladaha kale ee Djibouti, Eritrea, Soomaaliya iyo dowladaha kale ee sida weyn ugu teedsan badda cas ayaa gabi ahaanba u arka halis weyn Itoobiya soo gaarida halkaasii iyo talaabooyin kala duwan oo wadajir ah ku dhawaaqeen inay u qaadiyaan ka hortaga damaca Itoobiya ee ku aadan markaasii badda cas.